habeenimada khamiista ah ee jimcadu soo galayso taariikhduna ay tahay 5-ta bisha 12-aad ee sannadkan. Saacaddu marka ay tahay 8:00 fiidnimo xilliga Muqdisho, kala soco telefishinka qaranka barnaamijkeennii Gungaar oo ku saabsan ismiidaamiye lagu qabtay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud iyo hagii ismiidaamiyaha waday. halkaas gabdho dhowrna gabdho agtooda istaagay. Hasan damcu meeshii inaan ka soo gala. Nina wuxuu ugu dhahay inuu askari meeshan lama ogolee. Gabdho dhaxdooda lama gali karaa jooji. Markaasaan ka soo wareegay quraa halkaas ku yaal agtiisan istaagay. Quraa agtiis markaan istaagaan abaar aan taagnaadaan ka soo wareegtay haddana. Waa ka soo wareegtay waxaan ka soo galay. Dhinacan kalaan ka soo wareegtay dhinacan haddana gabdha safnaa. Waa ka soo galay waa iska dhaaf. Waa laabtay quraa agtiisan iska fadhiistay abaaran. abaara meesha fadhiyay xaaladii markii khudbada wixii say u socdeen ay gabagaba ay tahay oo dadkan isla istaagi rabaan aan jaanis aan helay. Isla habeenkaa saacaddu marka ay tahay 9:00 fiidnimo waxaad ka dhageysan doontaan barnaamijka isagoo maqla Radio Muqdisho. Anigii dhaway oo 10 bilo urka ku qaaday oo 2 sano uu naaska yahay oo 3 sano kalaa nambarka ku sido anuu meeshaasi dhigo. Waxaad sidoo kale isla habeenkaas barnaamijka ka daawan doontaan isagoo muuqaal ah baraha aynu bulshada ku leenahay ee SNTV, Radio Muqdisho, Gungaar iyo Garsoor.